gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Marado Jeex oo uu weheliyo xildhibaane Cabdi Kariim Maxamed Dheere oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee Soomaaliland iyo mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa si rasmi ah xadhig uga jiray isbitaalka Bakaal oo dib u casriyeyn iyo ballaarin lagu sameeyay isbitaalka Bakaal oo laga hirgeliyay degmada Ibrahim Koodboor ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa lagu soo kordhiyay adeegyo kala duwan oo caafimaad iyo sidoo dhakhaatiir ka halgali doonta isbitaalka Bakaal munaasabadan ballaaran ee xadhiga laga jiray isbitaalka Bakaal waxa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka xildhibaane Cabdi Kariim Maxamed Dheere gudoomiyaha xigeenka gobolka Marado Jeex maamulka iyo mas'uuliyiinta isbitaalka Bakaal shaqaale weynaha mudan iyo sidoo kale gudida xaafada Xira Awr ee caasimadda Hargeysa ugu horeyn waxa isbitaalkani iyo ahamiyadda uu leeyahay dadweynaha ku nool caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa gaar ahaan Ibrahim Koodboor ka warbixiyay mulkiilaha iyo aasaasaha isbitaalka Bakaal Dr. Cabdiraxmaan waxa uuna sidoo kale uu ka waramay adeegyada cusub ee ay soo kordhiyeen xaruntan caafimaad aasaaskeedu wuxuu soo bilaabmay sanadkii markii ahayd 2018kii bishii 3aad inagoo ku bilownay clinic ama sida markaa ay ahayd medical center xarun caafimaad oo ka koobnayd bukaan socod la markaa bukaan socod ka saddex qaybood ahaa qaybta koobaad oo ahayd pharmacy-ga department-ka ay fariistaan dhakhaatiirta dhakhtarka cudurrada guud iyo caruurta iyo dhakhtarka dumarka iyo qaybta shaybaarka sida caadada ee bilaadanka Ilaahay subxanahu wa ta'ala uu abuuray xaruntan caafimaad way koraysay marba waxba ku soo biirayay marba talaabo la qaadayay way soo socotay sanadii 2019kii waxaan ugu soo biirtay dhakhtarad takhasuska ah xanuunada ku dhaca dumarka iyo dhalmada taas oo aan u sameeyay qayb gaar ah section gaar ah dhakhtaradaas oo si gaar ah ugu mahadnaqayo Dr. Fadhi Cali Maxamed dhakhtar specialist ah consultant ah aqoon fiican leh xilligan la soo bilowday shaqada intaa wixii ka dambeeyay shaqadu marba marka dambeysa waxay u baahanaysay takhasuska in la sii kordhiyo anigoo ah markaa aasaaskii koobaad lahaa waxaa kaloo isna halkan xarunta ku sugan Dr. Idris Xasan Daahir oo ahaa dhakhtarkii koobaad ee xarunta markii la furay fariistay dhakhtar license haysta oo markaa as a general ku hawlgala wuxuu ahaa Dr. Idris Xasan Daahir xafladana nala jooga mahadgaran isagana u celinayaa dhakhtarkaas oo imika isaguna takhasuska wadnaha hadda diyaariyey dhammaystirayna kuna shaqeeya isla markaana aanu rajaynayna haddii Ilaahay raado ay tahay insha Allah dhowaan inuu nagala qayb qaato wixii dambe ee hawlgala hawlgalkaasoo qaybta wadnaha ay tahay inuu qorshe u tahay inuu ka hawlgalo insha Allah imika had waqtigan imika aan ku jirno cusbitaalka waxaan ku soo kordhinay qaybta bukaan jiifka dhalmada iyo qalliinka qaybahaas aad cusub ee aan soo kordhinay imika dhammaantood waa hawlgal waxaana u dhammaystiran wixii adeeg aasaasi ahaa ee lagu hawlgelayay kaasoo markaa ku filan deegaan ahaan inta muhiimka ee cusbitaalka kaga hawlgalana maanta ay dhammaystiran tahay dhankoodina waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka hawlgasha isbitaalka Bakaal iyaga oo sheegay in isbitaalku uu soo kordhiyay adeegyo cusub oo qiimahoodu jaban yahay populationka ama tirada dadweynuhu markasta sii kordhaba baahida loo qabo caafimaadna way sii kordhisaa waana sababta ay tahay in la kordhiyo xarumaha caafimaadka oo qofkii inuu heli karo xaafadii uu joogay iyo goobtii uu joogay iyo magaaladii uu joogayba inuu ka heli karo adeega caafimaadna waxa sal waa inta farabadan in quality-giisa iyo dhakhaatiirta ka shaqeynaya qalabka yaala inay yihiin mid la isku halayn karo ana saciida اليوم in احنا بعد 5 سنوات من العمل كعيادات خارجيه ان احنا استطعنا اليوم ان نفتتح هذا الصرح الطبي اللي اتمنى ان تقدم فيه افضل خدمه نساء وتوليد لأهالي المنطقة ولأهالي أرض الصومال وهرجيسة خاصة هنا سوف نقدم خدمة طبية نسائية بالصومالي دمر أشقيان نحافظ على البرايفسي ونحافظ على خصوصية المرأة
هذه أفضل خدمة نقدمها هنا وعلى أفضل طريقة وعلى أفضل اتجاه تحصل عليها المرأة هنا في كان في الولادة أما في العيادات الخارجية. حرنت الوحى إذا يجود زيارة نمبر وان إن هو يدي يدلان كيلو جو أديجيو حافظ دي كودبور كارهان حافظ دي حير أور أو إن بدن أما تراك دير أقولي ترتي هول أي قبسنا يان ميل دونا لوجا فري هو يدي يدلان كي هل كان وحى إذا يجفرن أوبريشن تياتر كي أو أي ديار يدقوهين shaqala experience le masuulka socda wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale gudida xaafada xara awr ayaa sidoo kale soo dhaweeyay isbitaalka bakaal waxa ayna sheegeen baahida haatan loo qabay hirgelinta isbitaalkani bakaal isbitaalkiisa khatirta joogta xarumo gaar ah ka shaqeynayaan iyo kuwo go'doorada ka shaqeynayaan runtii ma hadii adeeg caafimaad bixinayaan anaga naga mid yihiin farxad bay noqotay markaa inaan meel wal oo adeeg caafimaad lagu siinay bulshada inaannu taagnaano kulay shaqo gaar ah naga saaran inaannu bulshada ka hubino in adeeg caafimaad qabo oo tayo leh la gaarsiiyo qiimaha ay awoodi karaan lagu gaarsiiyo hab fudud oo ay ku soo doonan karaan ay ku helaan waxay noo soo kordhay xafada ku soo kordhay waanu soo dhaweeyneenaa dadaalka uu sameeyeen halkay ka bilaabeen ka sheekeyay halkay marayaan xafada waan deganahay xuquuqal baan u ahay qalabka iyo hawlaha imika lagu adeegayo waa qaar fiican oo tayo leh oo meelo fiican laga keenay inta ka dhimana insha Allah waxa ka dhimaniba way yihiin waa la gaari doonaa xuldibaan abdulkariin maxamed dheere iyo sidoo kale gudoomiyaha xigeenka gobolka marada jeex khadar baarood oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa baarigay isbitaalka cusub ee laga hirgeliyay degmada ifraahan koodboor gaar ahaan xaafada xaraawr iyaga oo sidoo kale mulkiilaha iyo sidoo kale aasaasaha isbitaalkaasi ku bogaadiyay hirgelinta uu hirgeliyay isbitaalkan ee casriga ah waxa leenahay allah barakeeyo dhamaan cid kasta oo intii marxaladan soo gaarsiisay oo adeega caafimaad u soo dhaweysay dadweynaha degmada ku nool iyo dadweynaha magaalada Hargeysa cilmigooda iyo aqoontooda uga faa'iideysan dhalinyartaasi oo ah runtii intooda badan aqaano rag dhalinyara aqoon leh akhlaaq leh hufnaan iyo waxa weeye shaqo wanaag aan ku ogahay shaqo wanaaga iyo adeegaan inaad runtii hadii jeer adeegan ugu jirtaan dadweynaha meelaha ay markaa ay tabiyaan inaad buuxin doontaan anigu aqoontiina iyo kartidiina iyo runtii hufnaantiina shaqo ku kalsoon aadiyad baan runtii idinka mahadcelinaynaa uguna faraxsanahay uguna baariganaa xaruntan isbitaalkan bakaal hospital sharaf gaarana ay noo tahay inaan ka soo galo ilaahay ha barakeeyo miisaanka xasanaadkan isbitaalkan iyo maamulkiisaba iyo dhaqaatiirtaba ilaahay ha ugu daro xiriirada runtii wanaagsan ee caalamiga ay ka sheekeyeenna waxaan rajaynaynaa talaabada dambe ee xigta in insha Allah ay noqon doonto in uu ka fargareeyo isbitaalkani ama bakaal hospital oo ka fargareyn doono baahiyaha dibadda laftigeeda loo qabo insha Allah muddo kooban ah uu ku gaari doono in Ilaahay ka rajaynayna ugu dambeyn waxa si rasmi ah xariga laga jiray isbitaalka bakaal hospital ee degmada Ifraahan Koodbuur ee caasimadda Hargeysa oo qalabayn iyo sidoo kale ballaarin lagu sameeyay isbitaalkaasi ayaa ay u dhameystiran yihiin adeegyada caafimaad Abdirahmaan Maxamed Abdullahi iyo Cawil Cabdi Kahin telefishanka qaranka Hargeysa